madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland hadday wax madmadooda dhexdooda jiraan annaga gada iyo ummadan yaa lagu xujeyn dhexdoodii ha dhammaystaan see lagu xushalay waxa listeene ay madmadooda ha soo diro xibni laga sugahayay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in bisha November ay fowdan ugu soo hayso lasoo magacaabi doono guddiga doorashooyinka qaranka wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhawaan dowladda Soomaaliya ay soo magacaabi doonto guddiga doorashooyinka qaranka walow la sheegayo in maamul goboleedyada qaarkood aan soo gudbinin xubnaha guddiga ugu mid noqon doona guddiga doorashooyinka warar aan helnay ayaa sheegaya in maamul goboleedka Jubbaland uusan soo gudbinin xubnaha guddiga walow markii hore uu soo gudbiyey dibna loogu celiyey hase yeeshee maamul goboleedka Jubbaland ayaa shuruud ugu dhigay dowladda federaalka Soomaaliya soo magacaabida guddigaasi in ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gado haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay dib u dhaca doorashada ku imaan kara haddii aan la soo magacaabin guddiga doorashooyinka ay maamul goboleedka Jubbaland ay sheegeen in ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gado ay shuruud ugu dhigeen dowladda waa kuwan iga u kaalaya waxay sugahayaan shacabka Soomaaliyeed wax wixii loo yeeriyey oo la fuliyo waxa habeenadan lagu maaweelin aad socotay maamul goboleedyadii waa soo magacaabeen waxoodii dowladduna awal waxa dhibka aan la isla lahay dowladdii la dhisay kol ra-iisul-wasaaraha la magacaabay kol waxaa la magacaabay ee golihii wasaarada waxay hortageen baarlamaankii yacni raatarato waa la wada ansaxshay shaqada loo idmadayba marka maadaama arbaca shuhuur afar bood wax yar weeye wax yar weeye waxaa yaroo haray inay bis wax kale aysan ka shaqaynin amnigii oo bis iyo doorashadii qaabkii doorashada ku ekaadaan khalaas waxaan leeyahay warkaygu waa dhan yahay aniga wixii ay bala qaadeen oo madaxweynaha iyo cid kale dhex geli mayso waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed oon baaq u dirayaa oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland hadday wax madmadooda dhexdooda jiraan annaga gada iyo ummadan yaa lagu xujeyn dhexdoodii ha dhammaystaan see lagu xushalay waxa listeene ay madmadooda ha soo diro xibni laga sugahayay madaxweynuhuna waqtigii loo qabtay ra-iisul jamhuuriya suga xabo ra-iisul jamhuuriyat al-a'laa ya al-ra'iis maxamed cabdullaahi farmaajo asagaa ra-iiska waddanka ah ya mandaatadii waqtigii la siiyey iyo waqtigii ummadda u sheegay asagaa waxa laga rabaa intii kale inta uu iskare inuu bobsiyo waqtigeedii aysan ku dhaafin shacabi weynihi soomaaliyeed waxaan doonaynaa dowlad badasha oo sistamku inuu socdo qalalaas la'aan nabadgelyo sharaf iyo deganaan inay dowladba dowlad ku beddesho oo dalku horumar gaara ayaan doonaynaa saa darteed waa in doorashadu waqtigeedu ku dhacdaa wixii maamul goboleedada iyo madaxweynaha dowladda iyo gobolka Banaadir ay ku ballameen oo idaacadaho dhan laga sii daayey oo beesha caalamka ogolaatay oo Soomaalo dhan soo dhaweysay waa inay sidoodii u fulaan ciddii waxaa ka hor timaada ee diida ee shalayna saxiixday maantana ka hor timaada cidday doonay ahaatee waa in loo aqoonsadaa nabaddiid argagixiso yaa hoggaamiye kooxeed waa in loo aqoonsadaa waa sida maamulka Jubbaland oo kale waayo marka uu leeyahay ciidamada Soomaaliya ha laga soo qaado Gado kuwa Kenyana ha la geeyo dalka ma Kenya leh mise Soomaaliya leh way soo diini dalka Soomaaliya leh Kenya ma lahan marka waxaan codsanaynaa dowladda federaalku haddii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland uu diiday in doorashadii sidii ahayd ay u dhacdo oo maamulka uu ka hor yimid iyo heshiiskii Soomaaliya uu ka hor yimid waxaan codsanaynaa xildhibaanadii Jubbooyinka dhammaan in Gado la geeyo oo Garbahaari la geeyo ciidamadana halkaa la geeyo oo lagu sii tabaaray maaratay gaasa xuduudda ciidamada lagu taxo ilaa Afmadow iyo Badhaadhe iyo ilaa iyo Doolo inta ka dhexle ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa inay xidhaan ilaa Raas Gambooli waa inay xuduudda xidhaan middeeda kale
arrimaha doorashooyinka guddiga ee la magacaabayo maxaa la magacaabaa guddiga guddiga wax la magacaabi kara ma jiro ummaddii hadda maadaama aniga waxaan wax ku leeyahay golaha deegaanka Hirshabeelle ayaan wax ku leeyahay xaquuq ku leeyahay deegaanna ku leeyahay xaqi aan ku lahayna waa la duudsiiyey marka xaggee ka imaanaysaa doorashooyin oo laysku afgarto ma imaanayso wax ka imaanaya male maadaama dadkii deegaanka ahay oo caanka ku ahay oo boqolaal oo ku dhashay haddiiba xaqoodii la duudsiinayo ummad kaleoo aan dalka aan degelin la siinayo aadan wax u mahay dadkii ka shaqeeyna runtii waxaan leenahay gar ay xeed ay noqdeen tobankii bishan aynu ku guda jirnay Oktoobar ayaa lagu madalsanaa in la soo dhameystiro dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka oo ay ku ballameen bishii Sebtembar madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya balse taasi ayaa hadda iminka waxay u muuqataa in dib u dhac uu ku imaan karo haddii aan la soo dhameystirin xubnaha guddiga oo qaarkood ka maqan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland hadday wax madmadooda dhexdooda jiraan annaga gada iyo ummadan yaa lagu xujeyn dhexdoodii ha dhammaystaan se lagu xushalay wax listeene ay madmadoodaha soo diro xubni laga sugahayay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in bisha Noveembar ay fowdan ugu soo hayso lasoo magacaabi doono guddiga doorashooyinka qaranka wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhawaan dowladda Soomaaliya ay soo magacaabi doonto guddiga doorashooyinka qaranka walow la sheegayo in maamul goboleedyada qaarkood aan soo gudbinin xubnaha guddiga ugu mid noqon doona guddiga doorashooyinka warar aan helna ayaa sheegaya in maamul goboleedka Jubbaland uusan soo gudbinin xubnaha guddiga walow markii hore uu soo gudbiyey dibna loogu celiyey hase yeeshee maamul goboleedka Jubbaland ayaa shuruud ugu dhigay dowladda federaalka Soomaaliya soo magacaabida guddigaasi in ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gado haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay dib u dhaca doorashada ku imaan kara haddii aan la soo magacaabin guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Jubbaland ay sheegeen in ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gado ay shuruud ugu dhigeen dowladda waa kuwan igee u kaalaya waxay sugahayaan shacabka Soomaaliyeed wax wixii loo yeeriyey oo la fuliyo waxaa habeenadan lagu maaweeli su'aas socotay maamul goboleedyadu waa soo magacaabeen waxoodii dowladduna awal waxa dhibka aan la isla lahay dowladdii la dhisay kol ra-iisul-wasaaraha la magacaabay kol waxaa la magacaabay ee golaha wasaarada waxay hortageen baarlamaankii yacni raatarato waa la wada ansaxshay shaqada loo idmadayba marka maadaama arbac shuhuur afar beed wax yar weeye wax yar weeye waxa yaroo haray inay bis wax kale aysan ka shaqaynin amnigii bis iyo doorashadii qaabkii doorashada ku ekaadaan khalaas waxaan leeyahay warkaygu waa dhan yahay aniga wixii ay bala qaadeen oo madaxweynaha iyo cid kale dhex geli mayso waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed oo baaq u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland hadday wax madmadooda dhexdooda jiraan annaga gada iyo ummadan yaa lagu xujeyn dhexdoodii ha dhammaystaan se lagu xushalay wax listeene ay madmadoodaha soo diro xubni laga sugahayay madaxweynuhuna waqtigii loo qabtay ra-iisul jamhuuriya suk xabo ra-iisul jamhuuriyat al-a'la ya al-ra'iis maxamed cabdullaahi farmaajo asagaa ra-iiska waddanka ah ya mandaatadii waqtigii la siiyey iyo waqtigii ummadda u sheegay asagaa waxa laga rabaa intii kale inta uu askaray inuu boobsiyo waqtigeedii aysan ku dhaafin shacabka weynaha Soomaaliyeed waxaan doonaynaa dowlad bedesha oo disiis sabku inuu socdo qalalaasalaan nabadgelyo sharaf iyo deganaan inay dowladba dowlad ku beddesho oo dalku horumar gaara ayaan doonaynaa saa darteed waa in doorashadu waqtigeedu ku dhacdaa wixii maamul goboleedada iyo madaxweynaha dowladda iyo gobolka Banaadir ay ku ballameen oo idaacadaha dhan laga sii daayay oo beesha caalamka ogolaatay oo Soomaaliya dhan soo dhaweysay waa inay sidoodii u fulaan ciddii waxaa ka hortimaada ee diida ee shalayna saxiixday maantana ka hortimaada cidday doonay ahaatee waa in loo aqoonsadaa nabaddiid argagixiso yaa hoggaamiye kooxeed waa in loo aqoonsadaa sida
maamulka Jubaland oo kale waayo marka uu leeyahay ciidamada Soomaaliya hal laga soo qaaday gado kuwa Kenyana hal la geeyo dalka Kenya leh mise Soomaaliya way soo endiin dalka Soomaaliya leh Kenya malahan marka waxaan xaqsanaynaa dawladda federaalku hadii madaxweyne maamul goboleedka Jubaland uu diiday in doorashadii sida ahayd ay u dhacdo oo maamulka uu ka hor yimid iyo heshiiska Soomaaliya uu ka hor yimid waxaan xaqsanaynaa xildhibaanadii Jubooyinka dhammaan in gada la geeyo oo garbahaari la geeyo ciidamadana halkaa la geeyo oo lagu sii tabaaday maartay gaas xuduudda ciidamada lagu taxo ilaa Afmadow iyo Badhaadhe iyo ilaa iyo Doolow inta ka dhexle ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa inay xiraan ilaa Raas Gambooni waa inay xuduudda xiraan middeeda kale arrimaha doorashooyinka guddiga la magacaabayo maxaa la magacaabaa guddiga guddiga wax la magacaabi kara ma jiro ummaddii hadda maadaama aniga waxa ku leeyahay golaha deegaanka Hirshabeelle ayaan wax ku leeyahay xaquuq ku leeyahay deegaanna ku leeyahay xaqii aan ku lahayna waa la duusiyey marka xaqay ka imaanaysaa doorashooyin oo la isku afgarto ma imaanayso wax ka imaanaya male maadaama dadkii deegaanka ahaay oo caanka ku ahaay oo boqolaal oo ku dhashay haddii xaqoodii la duusinayo ummad kaloo aan dalka aan degelin la siinayo aadan wax u mahay dadkii ka shaqeeyayna runtii waxaan leenahay gar ee xeed ay noqdeen tobankii bishan aynu ku guda jirnay Oktoobar ayaa lagu madalsanaa in la soo dhameystiro dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka oo ay ku ballameen bishii Seteembar madaxda maamul goboleedyada iyo waliba dowladda federaalka Soomaaliya balse taasi ayaa hadda iminka waxay u muuqataa in dib u dhac uu ku imaan karo haddii aan la soo dhameystirin xubnaha guddiga oo qaarkood ka maqan.